aqooyan cali oo kamid ah aqooyan ka reer Soomaaliland isla markaana jaamacadda dalka wax ka web ka dhiga wasiirada xukuumadda Soomaaliya kamid ah xukuumadda dambeeyay ay doonayaan marka hore inuu ka hadlo bal ee horumarka wadanka sidee lagu gaari karaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh abdi marka hore waad maadsan tahay su'aashan idii soo ah in aqoonta wixii lahay kulba loo soo gudbiyo maartay ummad u dhageysato marka horeysa waxa weeyaan runtii horumarka meel fiican baynu maraynaa oo waxa weeyaan ama qaabka siyaasadda ha noqoto ama dhaqaalaha ha noqoto ama ha noqoto bulshada intaba hore inuuga marnay sababta waxa weeyaan xaggii nabadgelyada waad ogtahay waxa weeyaan markaad adduunyadu waxa weeyaan in badan baa timaa dad badan baa yimaada oo aqooyahanin baa iyo Soomaaliland yimaada markay yimaadaan waxyaalaha ugu weyna soo jiitay waxa weeye nabadgelyada waxaad arkaysaa iyadoo wax waliba banaanka xataa lacagtan sarifka banaanka taala waxa weeyaan markay arkaan way la yaabayaan markay arkaan qaab nololeedka ummadda waxa weeyaan aad iyo aad buu fiican yahay markaynu u noqono dhinaca ma garanaysaa halka uu gaadhi ma garanaysaa private sectoriskeen oo ama isgaadhsiin ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa service ha noqoto waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan meeshu gaadhi waxa weeyaan meel aad loogu darsa runtii xagga wax soo saarka qudhiisa waxa weeyaan inkasta oo abaaro badan ay jireen oo wax badan inaga hor yimaadeen haddana waxa weeyaan still wax soo saarkeenu meel fiican buu marayaa haddana waxa weeyaan markii dowladan cusub dhalatay waxa weeyaan wax badan bay ku kordhisay waxa weeyaan waad ogtahay hadda in maaragtay meesha la yidhaaha muxuu ahaa muxuu ahaa wajaale yani in laga daafuray muxuu ahaa mashruuc kale xaaxiba laga daafuray waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan inaynu wax soo saarkii meel sare gaadhino marka waxaan isleeyahay wax weyn baa maaratay iyo halkaa serviceka xaggan markaynu eegnay isgaadhsiinta waxaanuna isgaadhsiinta kuwa ugu jaban baynu marka la eego muxuu ahaa computerized weyaan hadda maaratay qaabka aynu lacagaha isu dirnaa marka wax badan oo badan oo badan oo aynu qabsanay baa jira waxaa badan ee aynu qabsanay wuxuu u baahan yahay halkuu hadda jooga in hore looga sii mariyo si hore looga sii mariyana waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay maadaama aynu development ku jirno inaynu aqoonteenna aynu u bedelno inaynu wax walba research ku darno waa inu cilmi baaris ka faa'iidaysano oo inu jaamacadeena ka faa'iidaysano maanta wax weyn jaamacadeenu haysanaa waxa weyn intaasoo jaamacad iyaynu haysanaa jaamacadeena waxa kasoo baxaa kaadiriin baa kasoo baxaa kuwaa in la tartansiiyo oo ma garanaysaa aqoontooda ma garanaysaa la eego oo dabeedna marka u dambeysa xataa reward la siiyo dabeedna waxa ay soo saareen inoo nidaamiyaan ay dowladdu ku shaqeyso waxa weeyaan horumarkeenna waxaa ka mid a berigii hore ma garanaysaa traditionkeena wax badan ba isdhex yaacayay waxaa traditionka iyo waxa weeye iyo waxa isku qaldamay muxuu ahaa siyaasaddii laakiin maanta dowladdan cusub intay dhalatay waxaad moodaa siyaasadda inay qaab gaara u socoto oo toosan oo sida hore ka fiican marka waxaan halkaa ku dari lahaa un in laga faa'iidaysta maadaama aynu hadda development galay in laga faa'iidaysta aqoonta oo aynu u dhigno ay dhinaca aqoonta aynu wax walba hadda u dhigno oo waxaynu qaban noo dhan noqoto wax maaratay muxuu ahaa wax aqoon ku salaysan oo bilmasal haddii la joojiyey oo isdhexyaacii ma garanaysaa nimanka la yidhaha dhaqanka iyo haddii laga joojiyey maaratay meelihii ma garanaysaa hawluhu ka socdeen laakiin waa inaynu hadda ku bedelaa alternative aynu helnaa oo aynu aqoon ku bedelnaa oo waxa meesha ma garanaysaa tartanka dhacaya uu noqdo mid aqooneed oo dabeeda tartanka aqooneed laga faa'iidaysto oo ay noqoto aqoontan ma garanaysaa marka la diyaariyo inay noqotay waxaynu waxu qabanaynaa aqoon oo la eegayo shay kastoo la qabanay la sameeyey maa wax la yaha feasibility study marka aqoonta la sameeyey ee la diyaariyana dabeedna muxuu ahaa waxqabadkeedii la bilaabo waxa kaloo aad weydiisay su-aasha kale waxay ahayd aad weydiisay waxa weeyaan waxa la yidhaha ma garanaysaa wadaninimada wadaninimada runtii dee ma aha wax xagga sare ka soo bilaaba wadaninimada waxay ka bilaabantaa aasaaska guriga ka soo bilaabantaa wadaninimadu waxay ka soo bilaabataa ma garanaysaa aqoonta waxbarashada elementariga in lagu dara weeye aqoonta barbaarinta halka ugu hoose ay ka soo bilaabantaa waxa weeyaan qofku isagoo yar ayaa waxaa loo geliyaa qaab uu jecel yahay oo qaab hawleeda ama qaab heeseeda dabeedna waxa weeyaan qofku waxa weeyaan wadaninimada wuxuu ku soo bartaa isagoo yar buu bartaa dabeedna wuu ku soo barbaaraa gurigu ka soo bilaabantaa waxbarashaday timaadaa kadib wuxuu la yimaadaa biiriska dabeedna waxa weeyaan wuxuu la yimaadaa muxuu ahaa aqoonta magaranta waxbarasha ee sare halkaasay ka soo bilaabantaa marka waxa weeyaan waa wax la barto oo ma garanaysaa qofku inuu barto dhulshacaylku waxa weeyaan waa miniyimaan marka inuu qofku barto ma garanaysaa dhulkiisa maxaa dhulkiisa ka soo baxa maxaa ma garanaysaa muxuu ahaa halku ku nool yahay muxuu yahay qofkani marka waa wax la xidhiidha identity-ga qofka oo ah qofku inuu noqdo qof ma garanaysaa dhaqan leh qof ma garanaysaa dhul leh
قف مقران سالم حوها همي وحوي المركب وحوي شيء وضنيه ده قف هاد هوستو كسب بالعبيه ده بدنا إلى حاجة صور صعونية ده بدنا وحوي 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 قف وإن بربارين تلا برا هل قاسو كسب بالعبيه سؤالين كله كوس أبسن حوها وحنا يدا مقران سالم إن كونفليكت كونفليكت ورث بني آدم كوه إلى هي ku abuuray conflict mar walba uu jiray laakiin conflict wuxuu ku xiranyahay mar walba sida loo maarteen loo manage gareeyo hadii conflict si wanaagsan loo manage gareeyo wuxuu noqonayaa waxa ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa la qabto waayo doodba imanaysa waxba bilaabmaya dibadda waxa uu xaq wanaagsan buu dhacayaa marka conflict mar walba ma aha in magaranaysa xumaan ma aha laakiin waxa weeyaan hadii for example hada doodba imanaysa sidee wax loo hagaajiyo la oranayaa waxa imanaysa muxuu aha in difference dhul walba keeno dibadna in halka la maro marka wanaag ay leedahay ugu wanaagsan waxa weeyaan conflict waxa weeyaan hadii si fiican loo manage gareeyo wax noqonaysa wax wanaagsan hadii xaq xun loo manage gareeyo oo maartay ay marka aan escalation buu qaadanaya sar uu kacayo uu weynanaya dibadna dhibaato keenaya oo wuxuu keenay inuu fidaab u keenaya wuxuu keenay inuu disaster badan keeno wuxuu keenaya magaranaysa in dhibaato badan keenay laakiin in bani aadamku aarada isku qabto aarada kala duwanaato wax weeyaan wax weeyaan waxa adduunyada halka kasoo bilaabantay wax weeyaan waxa keena horumarka oo dhan halka kasoo bilaabmay halka kasoo bilaabmay weeyaan een waxaan anagu qabaa inay aad ugu haboon tahay ama ha noqoto muxuu aha ha noqoto muxuu tahay xisbiga dawladda haya ama ha noqoto xisbiyada kale xisbiyadan iyo nidaamyadan iyo waxaan u dhan waxaynu u sameysanay waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn ee aan u sameysanay waxa weeyaan inaan horumar ku gaadhno waxa weeyaan mar walba qaladku wuxuu qaladkii in la saxo wuxuu noqonayaa mar walba wixii in lagu tartamo horumar waxa weeyaan xisbi waliba inuu soo bandhigo yiraahdo wuxuu qabanayo soo bandhigo markuu wax soo bandhigana waxa uu soo bandhigo uu noqdo dibadna garanaysa uu kala wuxuu kaga hormarayo inuu yiraahdo beeraha waxaan ka qabanayaa inuu yiraahdo waxaan wax ka qabanayaa socialka iyo service-ka waxaan ka qabanayaa inuu yiraahdo waxaan wax ka qabanayaa muxuu aha muxuu aha aaminiga saasan wuxuu ka qabanayaa marka waxa ugu muhiimsan ee lagu tartamaya waa inuu noqdaa muxuu aha waxqabad marka taa lagu tartamo waxa weeyaan hore u maraysa hadda marbana hadda xisbiga marka hore xisbiyada waynu wada doonan laakiin xisbiga marka dambe ku guuleysa xisbiga ku guuleysa waxa weeyaan xisbiyada kale inay magaranaysan saxaan oo wixii qalad ee xisbigaasi oo meeshu ka leexan lahaa wayna qabtaan xisbigaana waxa waajib ku ah inuu xisbiyada magaranaysa mucaaradka la tashado in mucaaradka weydiiyo dabeedna magaranaysa uu noqdo go'aanka la qaadanaya go'aan magaranaysa wax ku oola oo wada jira oo dabeedna ugu hor socosa haddii fikirka laga helo mucaaradku keeno hadduu wanaagsan yahay waxa weeyaan xisbiga marka talada haya inuu qaato haddii xisbiga talada haya wax wanaagsan la yimaadana waxa weeyaan axsaabta kale waxa weeyaan inay soo bandhigto oo ay ku raacdo oo ay xagga wanaagsan aynu u soconno waxay la tahay Soomaaliland maanta uma baahna khilaaf uma baahna waxa weeyaan khilaafkii aanu leenahay waxa weeyaan dib u noo jiidaya laakiin waxaynu u baahanahay wax la yaalo wixii dhibe jira inta laga wada tashado in la isarko in dabeedna xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo for example waxa weeyaan gacma wada jirba wax ku gooyaan inagu dhaqankeena horumarkay dib u noqono ama inuu umad ahaan dib u noqono waxaynu lahayn qaab baynu lahayn waxa weeye qaab baynu ku kala baxayna qaabkan waa inuu qaab dhaqameed waxa weeye ninka dhaqanku markuu wax la yimaado lama dhaafi jirin inanka qorigaysita ama magaranaysa hubaysani marka ninka weyni uu halkaa istaago yidhaa halkaa ayaan la dhaafin lama dhaafi jirin marka waxa weeyaan haddaynu doonayn inuu wax saxno inuu dib ugu noqono waxa weeyaan reer galbeed baynaan doonayn waxaan la yidhaa magaratay waxaynaan doonayn handigoosiska waxaynaan doonayn waxaan la yidhaa muxuu aha tumuqraadiyada wax walba dhaqankeena inu ka helayna waxa weeyaan nin baa la yidhi inankaagii gartii waa laga helay su-aasha keli weydiiy waxa weeyaan ma qaatay inanka marka in garta laga helay wax weyn u arkayn laakiin wuxuu arkay garta inuu inanku qaataa wax weyn lahayd marka waa inaynu garanaa inu baranaa sida garta loo kala qaatay iyo sida garta iyo sida qofku u keenayo fidhiniska wax adu u keenayo lagu kala baxo taasaa muhiima nin kasta ama cid kasta soo marta dalkeena oo magaranaysa soo marta mar walba markay eegtay aragtay waxay arki jirtay waxay odhan jirtay waxa weeyaan waa ummad aan la xukumi karin waa ummad aan la gumaysan karin waa ummad isku filan waa ummad dhaqan leh taana waxa keenaya waxa weeyaan wax soo saarkeena inagu filaa waxaynu inagu leenahay baynu haysanay waxaynu ahayn ummad isku filan oo waxa weeyaan hadday noqoto gurigeenu gallo hadduu noqdo magaranaysa waxaynu cunno haddaynu noqono marka dhaqan ahaan waxa weeyaan raggeennii hore markay magaranaysa u yimaadaan nimanka magaranaysa doonaya dalka gumaystaan si wanaagsan bay iska celiyeen oo nimanka yidhi
waxaan kugula saxiixanaynaa muxuu ahaa badda sababta uu leeyahay waxa weeyaan dhulkaa dunika ma dhulka uu weelaleeyay waxay rabaan halkaa inay ku hayaan dabeedna markuu soo dhaqaaqo wax dhow uu dalka yimaado isagoo sharci uu ku soo galay u sameeyay intaan dalba soo gelin haddaanay taa samayn waxa weeyaan hadday halka gudaha lagu wado waxa weeyaan laba nin oo dee sariirku meel ku wada fadhiya ama gogol ku wada fadhiya goysha hadda way wada leeyihin marka waxay ahayn niman waxay ahaayeen ka adag waxaynu u baahanay marka inagu waxaynu u baahannahay inaynu marka haddaynu dib ugu noqono waxay meeshaynu dib ugu noqonayn inay noqoto dhaqankeennii inay noqoto odayadeennii inay noqoto muxuu ahaa maxay ku kala baxayeen inaynu taa aynu ka noqono reference aynu ka dhigano ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.